بسم الله الرحمن الرحيم marka hore waxaan salaamayaa dhamaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan salaan kadib waxaan halkan ku faahfaahin doonaa aniga iyo wasiirka Gaashaandhiguba dacwadii xalay ilaa maanta ka dhacday dalka gaar ahaan magaalada Muqdisho arabaa shacabka Soomaaliyeed inuu xaqiijiyo inuu dalka ka dhacay xalay ilaa saakay isku day afgembi balse dhicisoobay afgembigaas waxaa soo abaabulay oo hormuud ka ahaa madaxweynihii muddo xileedkiisu dhamaaday maxamed cabdullaahi farmaajo wuxuu ku weeraray ciidamo asiga ilaalo gaar u ah oo asiga si gaar ah uga amar qaatay ra-iisul wasaarihii xafiiskii iyo qayb ka mid ah ama qaar ka mid ah xafiisyada golaha wasiirada nasiib wanaag kadib markii ay ka hor yimaadeen afgembigaas qaar ka mid ah ilaalada madaxtooyada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo qaybo kaloo ka mid ah ciidamada qaranka waa uu dhicisoobay intii lagu soo qanciyey in badan oo ka midana dib ayay kaga laabteen afgembigii ay ku howlanaayeen waxaa jira tiro aada u yar oo weli ku howlan arrimaha guracan oo dhicisoobay oo garan la inuu waagu ku baryay oo ka mid a ciidamadii uu soo abaabulay madaxweynihii muddo xileedkiisu dhammaaday maxamed cabdullaahi farmaajo waxaan ugu baaqayaa ciidamada amniga inay difaacaan dowladnimada inay difaacaan dimuqraadiyadda ilaaliyaanna hantida shacabka iyo bidqabkooda waxaan shacabka Soomaaliyeed u xaqiijinaa in tallaabo sharci ah laga qaadi doono shaqsiyaadkii ka dambeeyey afgembigaas dhicisoobay hadday noqon lahaayeen xubno ka mid a ciidamada iyo hadday noqon lahaayeen shaqsiyaad siyaasiyiina oo aada loogu yaqaano falalka gurracan ee noocaas oo kale ah weli waa uu socdaa howlgalladii ama ciidamada operationkii ay ciidamada amnigu ku difaacayeen dowladnimada iyo dimuqraadiyadda waana socon doonaa waana guulaysan doonaa haddii alla idmo waa mahadsantiin hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.